بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. كلنتي وناكسين خير شرفت لي جلس صوت بوجيجا سيدا فيسبوك يوتيوب كا يبوغو يوسف هدو كجرو دمانتين خير وسلامتين وسيد عبد الرحمن ومرك الله يدلنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن خياري وحن كجرنا قيبت الله يا برنامج كيها محاد نوين ولقا قريي وكصابسن تاريخ معناها تاريخ الدونك. إن هذا ما أنتوا حادين هي دولة هي هذا برنامج هذه هذا حيس بطن. أو إسلام أمريكا أنا كنت على اللغة. تقال كانوا بحاجة ما رجتي حقدر الكاره فلسطين إيو عدمة اليهود كان هان تقال كان أي كل جيران الدولة هي دين روي أي مجال ده قصة أما دقمة ده قصة دول قص قص اللي يغنوا. إن خياري واحد عضي إن روحانتي دقال كاني مارك تي فلسطين تلوها يو وحوي سلك كوها يو أنا دين شرح دونا ماشو الصعدو يو وحوي نسلك كوها يو دقال كاني وخياري وحوي ودقال قرشي وقتي آدي آدوه الرئيسي دقال كان وحال قرشي لبكن يكودي وكدي مركي أي لشيغي إن لبدي سرود أي كوح عربي مارك تي دوميسي أصي أشياء سيدا إنتي نحبرتي أم إنتي نحقيق دوغي أدوكتهين إن واحد مسلم وسوشخان كلاهين لابدي سرود اللي سوري دي مارك تي سبتمبر كوي توانك سبتمبر أما سبتمبر كوي توانك يدي قفسو يغان أي حيد أي حيد شغو أي مارك تي إمباير كا أدوية حكومتا أي إيغو سميستين أو واحد مسلم وشخان كلاهين حتى دياردو حتى واحد فورشوب يهاين أما سي جي أي واحد اللي هذو أي هاين CGI ومعنيه دي هي كمبيوتر جنريتد ايماجينري waxa weeye kolka aan waxaan doonayaa bal inaan idin sheego marka hore jarnaal kamida jarnaalada ciidamada Mareykanka oo la yiraahdo jarnaal Wesley Clark oo ahaa jarnaalkii Mareykanka ee xukumeeyay ciidamada NATO ee fadhiga qaarada Yurub sanadkii 1999kii markii ay gaashanburta NATO weerareen dawladdi loo oran jiray Yugoslavia ee markii dambe loo kala qaybiyay wadamada yaryar sida maareeytay Serbia, Croatia, saasoo kala adeeyay wadamadaas ilaa lix wadan bay ahaayeen noqdeen ayaa markii la duqeynay kadib ayaa maareeytay een jarnaalka saasa ayaa waxa wareysi la yeelatay haweenida la yiraahdo Amy Goodman oo ah wariye ka tirsan dalka Mareykanka isla markaana leh barnaamijka la yiraahdo Democracy Now ayaa waxay wareysatay jarnaalkan sanadkii 2007-dii bal markii hore intaynaan warka gelin markii hore aynu ka dhageysano jarnaalkan waxa uu ku soo arkay iyo wixii dhacay. About 10 days after 9/11 I went through the Pentagon and I saw Secretary Rumsfeld and Deputy Secretary Wolfowitz. I went downstairs just to say hello to some of the people on the joint staff who had used to work for me and one of the generals called me and he said, "Sir, you got to come in and talk to me a second." I said, "Well, you're too busy." He said, no. He says, "We've made the decision we're going to war with Iraq." This was on or about the 20th of September. I said, "We're going to war with Iraq. Why?" He said, "I don't know." He said, "I guess they don't know what else to do." So I said, "Well, did they find some information connecting Saddam to Al-Qaeda?" He said, No. He says, "There's nothing new that way. They just made the decision to go to war with Iraq." He said, "I guess it's like we don't know what to do about terrorists, but we've got a good military and we can take down governments." So I came back to see him a few weeks later, and by that time we were bombing in Afghanistan. I said, "Are we still going to war with Iraq?" And he said, "Oh, it's worse than that." He said, he reached over on his desk, he picked up a piece of paper, and he said, I just got this down from upstairs, meaning the Secretary of Defense's office today, and he said, "This is a memo that describes how we're going to take out seven countries in 5 years, starting with Iraq and then Syria, Lebanon, Libya, Somalia, Sudan, and finishing off Iran." So go through the countries again? Well, starting with Iraq, then Syria and Lebanon, then Libya, then Somalia and Sudan, and then back to Iran. waagaaga khayaar intii ingiriiska taqaana waa taqaanaan hadii asay yeeshay Soomaali ahaan aan dulmar ku sameeyo jarnaal Wesley Clark wuxuu sheegay inuu Pentagon-ka booqday ama xarunta looga taliyo dalka ciidamada waddanka Mareykanka maaragtay la yiraahdo Pentagon-ka ee ku taala banaanka Washington ayaa waxa uu yiri
halkan booqday een markii labada sare dhaceen kadib bilowgii October ayaa waxa la igu yiri buu yiri een waxaan weerarinaa Iraq kadib waxaan yiri buu yiri maxaa dhacay Iraq waxa la helay inay la kulayday sariin la duumiyay iyo urada lagu eedeeyay wuxuu yiri maya waxa mayna helinay laakiin way iska cadday go'aan baa la gaaray Iraq waayay kadib jornaalku hadaba bil kadib ayuu hadaba ku noqday een kadibna jornaal kamid ah ciidamadii saraakiishii Pentagonka oo isaga staff u ahaan jiray xusuustaada jornaalkii wuxuu ahaa jornaalkani wasir Clark la yiraahdo taliyay ciidamada NATO ee qaarada Yurub ayaa ninka jornaalka waya waxa uu ku yiri een arintu way ka xuntay jornaal oo arintii sideen hore kuu sheegay Iraq kaliya ma aha ee waxaan weerarinaa dhowrka sano ee soo socota toddoba wadan ayaa wuxuu ku sheegay wadankoobaad inuu yahay maaragtay adigu macnaha toddoba wadan waxay kala yihiin koow Iraq, Soomaaliya, Liibiya, Suuriya, Suudaan, Lubnaan iyo Iran oo lagu soo gabagabeyn doono. Fariid, haddaba aynu qaadan dhigna marka. Labadii sareed markay dhaceen kadib muslimka lagu eedeeyay saan idinku carabaabana ayna wax muslimku shaqo ku lahayn ee waxa dhan buu ahaa shaqo buush iyo wixiisaga la shaqeynayay ay sameeyeen islamarkaana muslimka lagu maaragtay eedeeyay ayaa waxaa la go'aansaday in la weeraro toddobadan calan ee hor yaalla toddobadan waddankii ugu horreeyay ee la weeraray ee dagaal ciidanka lagu qaaday wuxuu ahaa waddanka Ciraaq waxaana la weeraray bishii saddexaad 2003-dii waad ogtihiin kow Soomaaliya ciidamo Mareykan kama degin hase yeeshee Soomaaliya waxaa lagu sameeyay waxa la yiraahdo fourth generation warfare taas oo ah idinku isdila iyagii baa la isku duray hadday yihiin urur islaam sheeganaya iyo hadday yihiin maaragtay in dhexdoodii isdilaan maamulo isku dilaan shakhsiyaad badax ku sheego oo maaragtay dibadda laga keenay oo lagu talagalay waddanka inay la degaan loo keenay la dego kolka waa jeeg marka baa ku taala Iraq Soomaaliyana waa kan jeeg marka baa ku taala ka saddexaadna waa Liibiya oo lagu eedeeyay maaragtay ninkii Qadaafi ahaa oo ay yiraahdeen kaliigii taliyuhu ahaa in sababta darteed isagana loo dumiyey iyagiina aakhirka looga qaybiyey ilaa maalinkan maanteena hadlayana ay kala qaybsan yihiin iyagoo laba dowladood kala waxaasi ay la socdaa khiyaari accident ma aha wax maaragtay wax kama maahane waa wax kasoo loogu talagalay remember jornaalku inuu toddoba waddan baa la weeraray kadib saad ogtihiin waddanka afraad ee la weeraray waxa weeye waqtigii Liibiya lagu bilaabay waa Suuriya iyadoo la doonayo in sidaa kuwa ka horreeyay ee Soomaaliya iyo Liibiya Ciraaq kala laga yeelo hase yeeshee Ruushka ayaa maaragtay Ilaahay oo wax badbaadiya soo faragashtay oo meeshii maaragtay nabad ka riday ilaa taasina ay u suuragelisay madaxweynihii dalka Suuriya Bashiir Xaafid Asad inuu maaragtay sii fadhiyo xukunka markaas Suuriya lagama libgaalin laakiin waa badbad laakiin disil rabo la yarayo waa la jabiyey waa afar waddanka afraad waxa weeye aan dhahay waddanka shanaad waxa weeye waa Suudaan labaad jug baa ku dhacday jugta koobaad waxay ahayd in koonfurta Suudaan laga jaray oo waddan kale laga sameeyey ta labaadna waxay tahay in iyadoo la adeegsanayo Imaaraadka maaragtay jabhada lagu kiciyay dowladdii Imaaraadka inuu dagaal macnaha jabhadaha Imaaraadku soo tababaray iyo ciidamadii dowladduna uu dagaal adag ku dhexmaraya waddanka Fariid okay haddaba khiyaari waxaan sheegayaa intaa waddan ee la soo burburiyey dhammaantood waxaa loo adeegsaday dowladda Imaaraadka dowladda Imaaraadku hadda Soomaaliya faraha kula jirta laakiin ujeedadu qud jeneraalkaas uu noo sheegay in toddobada waddan la burburiyo ayaa ay ka shaqeynaysaa waanta u saamaxday in la burburiyo Soomaaliya, Liibiya, Suudaan oo hadda iyo Suuriya iyo Ciraaq naftigeeda Fariid kolka toddobadii waddan ee ay qabsadeen xusuusta hadda amarka Ilaahay baa la iyagu ma lahan laakiin way qorsheysteen laakiin marmar ardigaalada qorshahooda waa loo sii daayaa waa fidno kolka say qorsheysteen shan bay ka takhaluseen sida sawirka hortiina yaala khiyaaray waxaa sa dhiman Lubnaan oo waddanka lixaada iyo Iran waddanka toddobaada Lubnaan waad aragtaan Iran bay ku xiran tahay gaar ahaan ururka Xisbullah la yidhaahdo oo ah niman shiica oo aad iyo aad u xoog badan haystana si la sheego ciidamo ugu yaraan 100,000 iyo sawaariikh lagu tilmaamay ugu yaraan 100,000 aan dhahay ugu yaraan 150,000 ilaa 200,000 ku dhow
marka macnaha waana dad istaafici kara hase yeeshee si iyaga waa labadii ugu dambeysay si loo galo waxa weeye dagaalka Qasa ayay la kulayihiin waxaana qorshuhu yahay in marka ay maaragtay ciidamada yuhuuddu Qasa galaan oo haday jabiyo guuri waxay kala kulmaanba kadibna xisbullaahina lagu bilaabo kadibna xisbullaah marka lagu bilaabo Iran ay soo faragashato soo maaragtaan todobadii wadan ee la qorsheeyay Iran kaliya iyo Lubnaan ma maanta ka taagan arintani waa arin mucjisa hase yeeshee dhinaca kale Ruushka ayaa waxa uu sheegay in hadii ay NATO iyo reer galbeedka iyo Mareykanku ay weeraraan bay yiraahdeen Iran inaysan ka fadhiisan doonin ee ay geli doonaan Iranna wadan yar maaha wadan isdaafici kara marka waxay u badan tahay in wadanka toddobaad ee waa Iran dagaalka la gelayaan waa san fallaadha ka wado waa labada hadda dhiman ee calaamada question mark saaray calaamada su'aalka saaray weeye waa wadal saan carabaabay waa wadal isdaafici kara waxayna u badan tahay inuu dagaalkii saddexaad ka bilowdo meesha iyada kolka arrintani arrin yar maaha maxaa marka macnaha waxa weeye dhaqaalaha adduunka sii dhacaya financial institutionki galbeedka way fashilmayaan markasta oo waxa xusataa dhaqaalaha galbeedku dego waayo dhaqaalaha galbeedka gaal ahaan dhaqaalaha Mareykanka waxaa la yidhaahdaa war based economy waa dhaqaale ku salaysan in dagaal la oogo oo dagaal la qaado dagaal la'aantii warshadaha hubkani waxaan u dhanbaa ku shaqeeya marka markasta oo financialkii balaayadii maaragtay hadda xusuusta hadda nimankan bankariska la dhaho ee dhaqaalaha leh ee lacag talay waxa weeye dagaaladooda ee fidnadooda ee maalkii gubaya ee hantidii ay umadii neeshinada dhulka gelinaya ee baabiinaya dhammaantoodii inay yuhuudiyiin kasoo kow waxa weeye waa ahlu riba ahlu ribana ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qur-aan ku sheegay inuu dagaal kula jiro kolka dad nasanaya ma aha oo dad nacalad ku dhacday dagaal ilaahay baa ku socda waa inay gubtaan iyaguna balaayo wadaan fidno wadaan waa dad qiiq ka baxayo kolka arrinta Qasa waxay ku dhammaan doontaa Iran iyo Lubnaan oo la weeraro wax guuleysana ilaahay baa og hase yeeshee waxaan idin sheegayaa macnaha in maaragtay arrintani ay dagaal saddexaad ku leedahay sida la sheegayana macnaha already waxa weeye match up-kii dagaalka saddexaad waa la go'daamiyey ama kooxu isku soo baxay labadii gruub ee dagaalamaya waxaa la yidhi already ama waqti horeba waa go'aansadeen waxaana la sheegay in Ruushka Shiinaha iyo Iran oo isku dhinaca ay la dagaalami doonaan Mareykanka Israa'iil iyo haduu ilaahay idin rooyay Ingiriiska UK xusuusta hadda saddexdan dambe waxaa daba fadhiya NATO saddexdii hore oo Ruushka iyo Shiinaha Iran waxaa daba fadhiya Waqooyiga Kuuriya iyo ciddii loo baahdo marka waxaan igu waataa tikadii ay ku bilaabatay dagaalkii koobaad waxa weeye meelo yar yar baase la iska galgalay maadaama dawladahan ay heshiisay wada yihiin hadii dawladaha reer la soo weeraranay inaan geli waxaan oo dhan waa isku tacaluqaa waana dagaalkii labaad oo kale dagaalkii labaad sida ogtiin Poland markii Jarmalkii Hitler uu qabsaday Poland ayuu bilowday oo Ingiriiska iyo Faransiiska Ingiriisku dagaal ku dhawaaqay inuu la geliyo Faransiiskuna ku xigay kadibna saas dagaal ku dhacay marka hadda shaki igama jira aniga inuu dagaalkii saddexaad bilowgiisii aan galay Ilaahay baa iga og waxa dhici doona midda kale nimankan waxa weeye farmasiitukaalka iyo dadka waaweyn shirkadaha waaweyn iyo bankariska waxaan u dhaw ka dambeeya maaragtay covidkii wixii oo dad badani aaminsan inuu yahay khiyaamo iyo been la doonay dhaqaalaha dunida lagu baabiyo cudurna uuna jirin ay tahay wax la abuuray ayaa dad badan oo reer galbeedka ayaa ama ku dhaawacmay ama dhibaato kusoo gaadhay macnaha dhibaato dhaqaale ama wax kale ku yimid sidaa darteed aad iyo aad bay maaragtay dadka galbeedku xanaaqsan yihiin marka taa iyadana lagama garbixi karo lama aaminsiin karo haddii aan dagaal halis la gelin midda kale khayr intaana ka bixin waxa rajeyn in sheego website waxa jirta la yiraahdo Deagle oo arrimaha military ee dunida ka hadasha 2020 ayaa waxay saadaaliyeen waxay ugu sheegeen 2025 saadaalinta populationka dunida they said 2025 world population prediction saadaalin ay ka sameeyeen tirakoobka dadka adduunka waxay sheegeen in Mareykanka oo hadda 350 million 335 million inay ka soo hari doonaan 99 million boqol waxaan dhameyn 99 million saasoo kalena Israa'iil hadda waxay ku sheegeen 9 million waxay yiraahdeen iyagana waxa ka soo haray 3-6 baa dhimanaysa kuwan wadamada Sacuudiga waxay yiraahdeen waa 90 million waxa ka soo haraya 9 million kaliya 3-8 baa daaqada ka baxaysa marka Kuuriya oo kale iyagana boqolkiiba konton waa population kooda waa waxa la yiri waa off Ingiriiska boqolkiiba 70 dhulka gelayaan sida Mareykanka kala weeye wadamada reer galbeedka oo dhan waxaa la yiri population kooda dhulka gelayaan marka nuclear war ba dagaal saddexaad ba
ما ماركتي وحن كلي سمعن كلي وحن يدتك ما ماركتي هو دام با والله أعلم سكستي تغيري وحن ربي مركي إن أدنشي أبو تدبضا ودن إلا قوان صدي لبكون يكوي لبكون يكوي دي إن لويرارو إيران يلبنان كلي أكاديبان حسي يشي سومالي ده دانو سو نقضو كوين وحوي يدد أقماها معناها إن وير ركوي هاي والشباب يوردن قدتك قبيل كيسكود ليا iyo waxaan oo dhan iyo dhibaatooyin ka jira iyo khilaafkani waxaan oo dhan waa arrin ku tacalluqda akhyaaray sirta jarnaalku inoo qashafay oo ahaa in todobaadan wadan ee muslimka dhulka lala galo todobaadan wadan marka maxay tahay nabcaanshaha reer galbeedku gaar ahaan mareykanku qabo todobaadan wadan hal wax bay khayr ka siman yihiin miyaa taqaanaan halka wax wax weeye waa todobaada kaliya ee muslimina ee diiday inay israa'iil aqoonsadaan israa'iilna saad ogtihiin waa amerika amerikana waa israa'iil وسيد عبد الرحمن وخيار إذن الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.